madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed soo saartay waxa ay fariin ugu dirtay madaxda maamulada Puntland iyo soo kala Jubaland iyadoo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan shir weynaha uu shalay furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka soo baxay fila Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in dowladda mar kale ugu yeerayso madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland waa Maxamed Saciid Cabdullaahi Dani iyo soo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Nadoobe inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhameystiray tala soo jeedinta ay isla meel dhigeen gudiga farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15kii bishii Febraayo 2022ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka dowladaysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jeeyo waxay xal waraataa in dhamaan maamul goboleedyadu ay ka qayb qaataan dhameystirka geed socodka doorashooyinka dalka looguna gudbo marxaladda hadda lagu jiro waa hadal si qancin iyo isutnaasul danta guuda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wali ku adkeysanayay shirka Muqdisho ee uu sharaf ugu baaqay isla markaas shirka shalay furay soo xadiran madaxda ka maqan si xal loo gaaro ismarwaaga doorashada iyadoo xaaladda caasimadda Soomaaliya ay kaaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ka go'an in dalka loo jeeyo doorasho lagana mira dhaliyo heshiiska 17ka bisha Sebtembar 2020kii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ku gaareen magaalada Muqdisho ayaa habraacyada lagu dhameystiray fulinta heshiiskaasi madaxda Jubaland iyo Puntland ayaa iyagu ka dayrnaya xaalada dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhamaadka 7kii hore isku hormaad ku dhaxmaray ciidamada dowladda iyo masharixiinta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya hormuud ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay furay shirka dhacay madaxtooyada kaasoo ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo iyagu lagu tiriyo hoggaamiyayaal taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya arintan ayaa imaanaysa xilli waxa lay madaxweynaha maamulka Puntland sheegay in arrin la xiriira amniga uga baaqsaday tagitaanka Muqdisho lama ogaa sida ay ugu jawaab celin doonaan maamulka Jubaland arintan ka soo xidhay madaxweynaha Puntland iyo soo kale codsiga ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya la xiriiray inay ka soo qayb galaan shirka madaxda dowladda ay ku maamul goboleeda kala uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Dalha telefishinka madaxa banaanista